todoba iyo tobanka bisha koowaad tobanaad 2018 waxay ku aadan tahay maalinta loo asteeyay koonfur galbeed Soomaaliya inuu ka dhaco isbeddel. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray gudoomiyaha golaha badbaadada koonfur galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Sooransoor. Si diirin ayaa looga soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha badbaadada koonfur galbeed, waxaana socdaal uu ku maray magaalada Baydhabo bartamaheed, waxaana markii dambe uu saxaafadda kula hadlay xafiiska golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidii la soo tan in gudoomiyaha markan maqnaan muddo shan bilood ah wali seeday shaqayn seeday xamar runtii howlo badanna meelaha qabadi dowladda federaalka kulmo badan awaadani dad badan kale is aragnay beesha caalamka is aragnay shaqaydan bilaynaa xuquuqnii insha allahu warbixintii iyo walaahay qubayna diideen inay sheega doonan ma in mahadnagay dadka runtii hiraabtii ku bilaaw halsa ilaa iyo hadda meel banaan inay teegnay ana dhawaayay runtii qeyrina geliyeen runtii in oo dhinaca kale Aadan Sooransoor gudoomiyaha golaha badbaadada ayaa mar su'aal ay ka weydiiyeen suxufiyiinta in qof uun iska soo sharaxi doono golaha badbaadada koonfur galbeed ayaa su'aashaasi ka gaabsaday, waxaana uu ku jawaabay in ay haddii ay go'aankaasi isla meel dhigaan golaha badbaadada ay dib saxaafadda ay ugu sheeniki doonaan. Hase ahaatee hadda aanan jirin qof musharax u ah golaha badbaadada koonfur galbeed Soomaaliya. Mid waxay ku xirantahay golaha badbaadada koonfur galbeed waxaa insha allah waqti dhow bay soo saari doonaan musharaxiin qofkii u noqonayo marka taladaasi golaha fulinta iyo dhammaan golaha badbaadada koonfur galbeed ay u taalla insha allah waqti dhow warbaa ka soo bixi doona. Deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa la filaya in ay imaan doonaan mas-uuliyiin fara badan oo la socon doona doorashada koonfur galbeed Soomaaliya, iyada oo la rajeynayo in ay isku soo sharaxaan xilka madaxweynaha koonfur galbeed mas-uuliyiin badan oo ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed. Gudoonka baarlamaanka koonfur galbeedna waxa uu ballan qaaday in cid walba isku soo sharaxdo koonfur galbeed isla markaasna ah muwaadin ka soo jeeda koonfur galbeed baarlamaanka ay diyaar u yihiin. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo.